بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسوله واله وصحبه قال الله تعالى هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب walaalayaal halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa ummadaha adduunka oo dhan baaqeen iyo koobaad kaas oo aan ugu caddaynayno in annagu aan nahay jamaaco ka midda muslimiinta jamaacadaasoo aad ugu murugtay kana walwashay waxa ay arkayso ama ay ka maqlayso hareeraha adduunka gaar ahaan caalamkan nugu hareeraysan oo loo yaqaana dunida muslimka afartankii sano oo ugu dambaysay laga soo bilaabo kun sagaal boqol toddobaatan iyo saddexdii waxaannu ahayn kuwo u kuurgala si qoto dheerna u daraaseeya xaalka ay ku sugan tahay ummaddeenni ummaddaas oo um, aheyd maalin maalmaha ka mida, mid a mid ku nicmaysan ilaahay diintiisa islaamkoodana ku dhaqangelisa noloshooda qaybaheeda kala duwan maantana aan arkayna ummaddaasi caalamkana waa nala arkaahe in ay ku nooshahay xaalad aad looga naxob is dulmin faqiirtinimo dib udhac dhinac kasta oo nolosheeda saameeya iyo ayada oo iska raacaysa cadowgeedii oo ugu sii baaqaya inay ku sii socoto jidkii markii horeba ay ku hoogtay afartankaasana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummadaani caafimaadkeeda in ay ku jirto iada oo u noqoto rabbigeedii raallina ka noqota allaheeda abuuray samaawaadkii ardada allahaas oo ah midka caalamka dhan maamula asagana awoodda keligii iska leh sidaa darteedna xaq u leh inuu maamulo arrimaha khalqiga asaga uu abuurtay xaqna u leh keligiis in ay ka dhigtaan midka u talinaya kuna xukumaya sharcigiisa toosan iyo qaanuunkiisa xigmada badan leh taasina waa midda ilaahay rusushiisoo dhan oo ula soo diray bani aadamka si ay nebi kastaba ummaddiisa u ugu yidhaahdo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru war ala caabuda ilaah kale malihii diine aayad kalena ilaahay uu ku leeyahay wamaa khalaqtu aljinna waal insa ilaa liyacbuduun jinni iyo insi wax kale uma abuurin inay i caabudaan maahe haddaba cibaadadaasi macnaheeda waa maxay cibaadada hal macno ayay leedahay waana in si dhammaystiran liiskugu dhiiba oo loo hogaansanaado rabbiga waaxidka ah in ummadda ay allaha u hoggaansantayne waxa astaan u noqon kara in aysan kala kulmin wax kasta oo noloshooda ku saafsan ilaa allahaas xaggiisa maahe oo aysan xalaalaysan wuxuu asiga u xalaalay maahe aysanna xaraamaynin wuxuu asiga ka xarimay maahenn waa arinta ambiyadoo dhan ay ummadahooda ula yimaadeen si dadka ay ugu soo celiyaan alla cibaadadiisa ayna ka soo saaraan cibaadada dadka hogaamiyeyaashooda ah oo hadba sharcig inta u dejiya ku xukuma sharcigooda dadkana sideedaba muslimiin ma noqon karaan in ilaahay baaqiisaas ay ajiibaan maahee oo ayna iska tuuraan وخكستا و الله سبحانه وتعالى كل ترتمي حقي أو أولها خلقه او ابورتي ان اسغا أطليه الله سبحانه وتعالى كتابك سقرانك و كوحو كلي ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان نعبد الله واجتنبوا بالطاغوت ومكستا و حان رسول كو اورانيا و كان فوق هذا طاغوتك طاغوت داقود وامد كست اي راعان اي اطيعان اسقو الله حقي سنه انفسح كهيسن طاغوت وامد او كو دقن كشرع الهي اسك فوغينيا او ددكنا ودجينيا شرعي اسغا او سو هندسي طاغوت وامد كست او ددك او حلالينيا و هو الله كحرمي هنا كان حرمي wuxuu alla u xalaalay daaquud waa mid kasta oo alla kula loolamaya awooddii uu alla u lahaa inuu khalqigiisa asaga maamusha oo saa darteedana dadka u degsada dastuur iyo qawaaniin una kala xadida hiddaha iyo dhaqanka iyo waxa ay ku dhaqmi lahaayeen una xalaalaynaya wax alla uu ka xarimay kana xarimaya wax alla uu u xalaalay dadkiina ay saas ku raacaan waxyaalaha ugu yaabka badan leh oo maanta aan arkayno waxaa ka mid ah annaga uuna dhex yaallo qur-aankii kariimka ahaa oo wax kasta kala caddaynaya haddana in aan soo dooranno golayaal iyo hay-ada aana u xil saaranno inay noo dejiyaan dastuur ay iyaga soo hendiseen halkaana aan ugu tagno sharcigii ilaahay oo toosnaa intaa dabadeedna aan sheeganayna inaan muslimiin nahay walaalayaal waxaan idiinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah oraahdaasoo ah wixii ambiyada ilaahayba ay ku ora jireen ummadahooda oo ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruh war alla caabuda ilaah kala malihi diine haddaba aan iska tuurno baadilkan faraha badan leh oo aad dhex mushaaxaysaan nafteennana aan u dhiibno oo aan u hoggaaminno allaha waaxidka ah waxaan nagala doonayaa inaan noqonno muslimiin ka run sheega islaamnimadooda oo qowl iyo ficilba ay ka muuqata inay muslimiin yihiinoo alla isu dhiibeen arintaana sida kale oo ay ku suura galaysa waxa weeye in aan ka biri noqonno farahana aan kala baxno waxa maanta aan ku dhaqmayno oo aan u soo noqonno diintii xaqa aheyd diintii alleh diintii nebiyaasha diintii nebi maxamed oo ambiyada lagu khatimay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxaa nagala doonayaa ugu horrayntiba in aan si caddaaha ugu qaadno inaan alla addoon u nahay oo aan u hogaansan nahay raallina aan ka nahay aana aad u jecel nahay in asaga aan ka dambayno intaa wixii ka dambeeyane waa in aan Wa kala kulanaa alla iyo rasuulkiisa wax kasta oo noloshayna khuseeya ama mujtamacayna ama ummadayna ama caalamkaoo dhanba khuseeya waxaa lagama maarmaan ah marka horeba inaan yaqiinsanno allah subxaanahu watacaalaa oo kamaaloo dhan iska leh wax xaq e ma ahee wax kale inuusan nafaraynin wax khayr e maahe wax kale inuusan noo sheegaynin wax shar e maahee wax kale inuusan noo diidaynin saa darteeda waxaa nagala doonayaa annagane inaan allahaas nafteenna u dhiibno oo intaa wixii ka dambeeyana aan dhahno allow wixii aad naga rabto sida aad noogala jeceshahay ayaad nooga helaysaa alle subxaanahu watacaalaa wuu noo nadaamiyey nolosheennaoo dhan shay şey kasta iyo arrin kastoo arrimaheenna khusaysane qaanuun u goonni ah ayuu u degsaday sidaa darteeda annagu xaq uma lihin inaan ka hor imaanno amaba aan ka doodno arrintaas xukunka oo dhan allah iska leh xugunkiisana wax ka hor imaa kara ma jira alla kitaabkiisa qur-aanka ah wuxuu ku yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum lkhiyaratu min amrihim

وفقد ضل ضلالا مبينا قف بادي يوبي بادي نموليب وعن وانشاك كجرين الله سبحانه وتعالى أصدقى أو دارنا ذات ديسة دي سرعيسة قرآن كيس كويري فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما allah subxaanahu watacaalaa sogo daatadiisa ku dhaaranaya wuxuu leeyahay nebi muxamedow rabbigaadi baan ku dhaartee dadka iimaan laga heli mayo ilaa adiga ay kaga xaakim dhigtaan wax kasta waxay isku khilaafaan oo adiga ay kuu soo celiyaan markaa dabadeedna wixii aada ku xukunto habay yaraatee naftooda wax xidriiri ah ama kaxumaashaha aysan ka dareemin islamarkaana ay raaciyaan inay u hogaansamaan ay si dhab a u fuliyaan wixii aad ku kala xukuntay alle subxaanahu watacaalaa maadaama asiga uu xukumka iska leeyahay waxii uu go-aamiyane waxa saxdaee ay tahay kitaabkiisa qur-aankaah wuxuu ku sugay xukumka ay qaadanayaan kuwa isku xukumi waaya kitaabkiisa uu soo dejiyey اللوح ليه سبحانه وتعالى ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون أن أنكحكم من إله كتابك سأوسودي وقال آيتك لنا أن لوحوا كلي ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون قفكي أن اسكحكم من وحو أنسودي وظالم آيات سيد حادنا الله وحيو كله يهي وما لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون هو أن اسكو حكم من كتاب كإلهي أو سودة جيهي وفاسقين لنا عكلا الله وحيو كشيغي كوا يا يحكم كإلهي يا قلين تشريعة إسلام كا أفا حكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون وما حكم جاهلي دون ايان او الله حكم كي يا كوانا تاسي وحا فهمي كرا قال هذا يقين دين تا اني سحتا أي اقابا ايا فهمي كرا ولا ليال دعوة ذي النواتا وين اسك عدها وحان ادين يرينا الله ان أدوى بدان هبك اسيقا او اجعلي هاي او نرالي ادين كان waa in alla aad u gubdisaan addoonnimo kaamil ah dad ay ka muuqata oo raalli ku ah allaha ka tala qaadashadiisa haddii aad alle ugu raalli noqoteen in uu idiin noqdo rabbi aad ka dambaysaan islaamkina aad ugu raalli noqoteen inuu idiin noqdo diin aad ku dhaqantaan nebi muxamedne sala allaahu calayhi wasalam aad ugu raali noqotaan nebi iyo rasuul shariicadiisa lagu dhaqmo markaas waxaad bilaawdeen tilaabadii ugu horraysay oo aad ugu badbaadi laheedeen hoogga adduunyo iyo kan aakharo aadna ku heli laheedeen ballanqaadka alleh oo ah liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo nta nagala helo waxa ka dambeeya isweydiin uma baahno oo waxa weeye allahaa inaan addeecno oo aan raacno sharcigiisa aan xalaalaysanno wuxuu noo xalaaleeyey aanna iska xarimno wuxuu naga xarimay ilaa marka dambe aan ka gaarno diintii ilaahay oo si dhammaystiran aan u dabaqno sharcigii ilaahayna nolosha inoo dhan aan ku hagno halkaana aan ugu tagno waxaan faraha badan leh oo magacyada kala duwan maanta leh oo aan raacayno oo aan alle xaggiisana fasax aan ugu haysanin oo ay ugu horrayso dimuqraadiyada macnaheeda uu yahay in loo hoggaansanaado xugun dad bani aadama uu degsaday oo halkaane looga baxo xugumkii alleh shacbiga iyo dadweynaha ma aha kuwa xaq u leh hadba dastuurkii ama qawaaniintii ay rabaan inay degsadaan awoodoo dhan alle ayaa iska leh meesha qawaaniinta iyo sharciyadoo dhan laga soo wada qaadanaya waa kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga ee ma aha ummadda hadba ay rabta ama mudanayaasheeda ay u dooratay inay sharciyadu u dejiyaan oo ayna siiyeen xaqa ah u dejinta sharciga iyo qawaaniinta haddii aan samayno in ilaahay subxaanahu watacaalaa sharcigiisa aan raacno annagoy naga run tahay alle dartiisana ula jeedno alle wuu beddeli doonaa xaaladeenna maanta xaal fiican ayuu ilaahay noogu beddeli doonaa sida uu u beddelay xaaladdii carabta ay ku sugnayd islaamka ka hor waxay ahaayeen kuwoo aan magac ku lahayn adduun weynaha oo dabadhilif u ah boqoradii waaga furus ama ruun markii islaamkii qaateen waxay noqdeen taliyaasha caalamka iyo hogaamiyayaasha ku habboon inay adduunka dhan hoggaamiyaan caalamkii oo dhanmaa waxay ka nadiifiyeen wax kastoo quruna waxay u saro mariyeen insaankii ay gaarsiiyeen heer ou insaanka gaari kara meesha ugu sarraysa waxay u hoggaamiyeen caalamkii oo dhan ilbaxnimo alla rumaysan oo wax kastoo bani aadamka u dan ana soo saaraysa markay adduunkeeda camiranaysane alla ku ralligelinaysa waxay adduunkii oo dhan ku camireen nuurka alleh iyo cadaaladdiisii iyo naxariistiisii ugu dambayntii waxaan jecelnahay in aan idiin milicsiinno laba arrimood oo muhiimah oo si toos ana ugu xidhan dacwada aan dadka ugu yeerayno arrinta koowaad waxa weeye annagu hadafkayna dhabta ah waa in aan dadka ugu yeerna diintii xaqa ahayd caalamkoo dhanna aan si cad ugu muujinno diintii ilaahay oo saxda ahayd taasoo ulajeedadeeda ay tahay annaga marka ugu horayso inaan isku xaqiijinno alla dantii uu naga lahaa iyo addoonnimaduu noo abuurtay oona ah inaan alla subxaanahu watacaalaa awoodoo dhan iyo taladoo dhan asiga aan u dhiibanno dadko dhanna aan ka codsanno inay allahaas kaga raali noqdaan inay isu dhiibaan sharcigiisa u nadaaminaya nolosha qaybaheeda kala duwan annagu dooni mayno in maaragtay aan annagu lafteenna noqonno kuwii waxxakumayey ama aan eh, ka qayb qaadanno kuwa xukunka haysta inaan ka mid noqonno taasi maba ahaba xisaabteenna marna kuma jirto maxaa yeelay annagu waxaan ka baqaynaa inay acmaasheenna burto oo waxaan baraalli ka nahay qof kasta oo kitaabka ilaahay nagu xukumaya io sunnada nebiga haddii qofkaasi laga helo sifooyinka looga baahan yahay qofka muslimka ah oo xaakimka ah qof diinti yaqaana alla ka baqaya caadil ah ummadana unaariisanaya haddii la helo annagu waxaanba raali ku nahay inaan u noqonno taageerayaal iyo ciidan qofna yowsan umalaynin markaan hadalkaa leenahay in ay wax kala noogu qarsoon yihiin arrintaasaa ma aha annagu sideennaba waxaanba ka baqaynaa acmaashayna usaafiyeeliddii alla aan usaafiyeelaynay inay wax kala naga soo dhex galaan oo waxaan ka baqaynaa adduunyo doon inaan noqonno haddaan adduunya doon nahay jidkan jid aan ahayn baan ku raadi lahayn allahna yaqaan waxa qulubta ku jira ma, masalada labaad oo aan tii hore ka ahamiyad yareen waxa weeye annagu ma nihin dad argagixiso ah oo dagaal doona bal diinteenna waxayna fartay dacwada marka ay biloawga tahay maraaxisheeda hore inaan gacmaha laabanno si loo arko dacwadeenna dhan mid alla khaalis u ah oo wax kale la aan lagu doonaynin midda labaadne si mujtamaca markaa ugu horaysaba dhexdiisa da aysan dagaal sokeeya ka dhicin oo dad eh, an waxba galabsanin ay ku dhintaan sidaa markaan leenahay ma aha inaan meesha ka saarayna jihaadkii islaamka oo ahaa ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo ee waxa weeye amar kastaba wakti buu leeyahay marxalad kastane xugunkeeda ayay leedahay allanama farin jihaadka ilaa markaan dowlad islaam helna maahee siduu rasuulkaba yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ta arintaane alla doonidiisa iyo qadarintiisa ayaan u daynayna alla asagaa waxaa adduunka dhacay oo dhan saa qadara asaga ayaana diyaar galay kara dhacdooyinkii ama wixii u gogolxaari lahaa dowlad islaam inay dhalato allana amarkiisa ow samada iyo ardada ku maamula wax ka hor istaagi kara ma jiraan annagu sidaas ayaan idiin soo gaarsiinaynaa waxaanna alla ka rajaynaynaa in diintiisii aan idin idinku soo gaarsiinay siduu alla u doonayey ma rabna annaga inaan hor dhacno allah iyo rasuulkiisa salowaatu ullaahi wasalaam caleih waxaan doonaynaa in aan u hoggaansanaano oo aan isku xakamayno manhajkii rasuulka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi iyo tillaabooyinkii is-dabajoogga ahaa uu qaaday markii uu islaamka hirgelinayay sidaas ayaan doonaynaa in ay ummaddeenna nooga fahamta waxa aan ugu yeerayno haddaba dacwadeenna waa taa diinteennana waa taa الله ايانا و هنونك جدك جيتك توسن والسلام عليكم ورحمه الله